dhuudhuumanin, muxuu u dhuudhuumanaya gurigiisa? Kama soo guriga uu hadda garaabada lagu gado uu ku dhuumanayo ma kasoo degaya? Hata ani guri uguma galaayo, laakiin asaga ani banaanka waan ka yiraa, na ragaa dhegeyso, inaad dhegeyso. Warfiiri, ani reerkaa ku dhashay wuu yaqaanaa, aqoon buu uleeyahay, inaad aqoon buu uleeyahay. Ogaadeen iyo qaybta aan ka dogo gobolka Afdheer masaajid kuma yaalaniyo, wuu waalaya wallahi, wallahi meesha aniga Afdheer, meesha aniga aan ka yimaado masaajid kuma yaalo, wallahi been kuma sheegaayo. Meeqaa soo dishay biri, inaad dhegeyso, meeqaa soo dishay baa lagu faanaa, wara meeqaa cuntay baan ku faanaa? Waa waalaya ninkan wallahi, ninkan qabiil uu matala ma laha, shanta Soomaalina asaga beri, nin abtirkiisa aan garanaynin, yuunan waxba been idiin sheegin, waxba walaaladiin tolkiinaan ku dhaha shanta Soomaali, wallahi been inaan idiin sheegin, shanta Soomaali waxba yuu kala qadqaadin. Xaas gabadhu caayaay xaaskaygii waaye, nin rag waaye, nin ragaan ahay ifahan, waxaan ku dhahay dhegeyso, waa nin raga, anaa nin ragaan ahay, xaaskaygu caayayaa, taas anay i jirtaa. Waxaan ku dhahay dhegeyso, hadduu nin rag yahaan ku dhahay, nin rag uu yahay, hadduu aniga gabadh uu qabayna adeerti waan kudhah, kusoo celinaya ma caayay, caruurtiisa adeer baan waa aniga ma caayay, haddaa kuu sheegaya. Laakiin asaga sheegadka dhalay ee xaaskayga aniga caayayo, nin ragta nimada uu xaaskayga ku caayay soo ma qabo. Waxba yuusa dhuumanin, waxba musqusha indhashareer yuu ku gelin,